رحم روسي مدة لواتني أفر ساعة داد يوسو جواب ويسد نفتي ذا هاليس بيكو جرتها صومالي أذين كانوا وايدين أويسي وقتي قال قلق الشيقة عليها باي عصتنا يوكو هادو حاواي قف والبقو هيلي كارو لمبر كان رحم روسي هايلسو حريري أو هايلسو وذاقو بليز أم بليز حبدا رحم روسي كعصنا وحاويو رحم روسي فيديو كان هدوك سوغار بليز ريبلاي سوغار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعادة غالية وحدا السواح ونكسن قلب ونكسن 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 كوتا ونكسن وعكور جينا دوكو فرع سمان تاتنا موقعك الضوء دونتو ورين سيانا ورسو اعتبري سبسكرايب سار سوك الموقع كان لايك جريس موقع الكوبا مدن وقارو جانل كان وجانل كلي مالنتي افر موقع لصوتي سايا سميكرو ويادوك تاي انا افر موقع لصميسو مالنتي هذا يوتيوبر اوكي هالكا معكو هيا ويل سو ماليد او برت تيك توك غفصدي ويل كاس او كواش جعيلك رحم روس رحم روس waa tagaaniin xun leh jacayl daacad ayaa u qaba ee rahm roos hali raadiyo wiilka waxa uu gaar xataa heer oo gud qabaya oo galo isagoo leh rahm roos diyaad ii ma weeso waan is dilayaa nolosha ka dhacaya adduunka iska tagaya rahm roos muddo 24 saacad aad igu soo jawaab weesid naftida halis bay ku jirtaa Soomaaliye adinkana waa idin ogeysiiyay waa inaad muqaalkan gabadha isgaarsiisan yaani wiilkan jacaylka uu rahm roos u qabo ما هميدو ما عكورة دينايو ما هميدو إسليا كوسو عن بح أيوة ميد دب رحم روس حالي لا ويرك هدا حتى مقالك سأنا أركن لا يا وا مقالك هنا فرصتة بل ويرك هوا حلقة وسو جواب وان هي بيا منا هاي هرادة يي سيدو هلا because خوفك بلادن كحب لك سورتون خوفك دومر لو عز دلايا haddii kan qofkaasi isoo joogay inkastoo maalmahan farm project wala badsade maalmahan dadka Soomaalida farm project aad bay u fiirsadaan laakiin wiilka u maleeymay wiil farm project soo fiirsade dadka waxay ku leeyihiin hadaa rahm roosi jacayshahay wac telefoon bay leedahay in aad eero naagta whatsappkeeda waa helay waana wacay ee telefoon igama qabaneyso hadaa message u qoray igama qabaneyso waxaan sameeyaa maxaa adiga sameyn lehed qof aad rabto oo whatsappkeeda hayso walla lambarkeeda hayso oo hadeen aan ka qabarin maxaa sameyn la dolaalayaalo bal tala maanta isiiya taa in kaga baahanahay oo uu dhaarnaa wuxuu leeyahay wallahi billahi jicilkaygu waa sax jicilkaygu been maaha marka rahm roos waxa dhilaha muqaalka la gaasiyo xalqa oo tawiilkan because waa nin ragade oo ka codsada jicil u soo bandhigay bal wiilka muqaalkiisa la fiirsado rahm roos muddo 24 saacad aad igu soo jawaab weesid naftida halis bay ku jirtaa Soomaaliye adinkana waa idin ogeysiiyay waa inaad muqaalkan gabadha isgaarsiisan afar iyo labaatan saacad ay u soo jawaabayso waxa dhaca arkeysaa see camalay warni waa isdilin niyo waa isdilin niyo waa isdilin please codsi waay dadka waxay ku leeyihiin hadaad rahm roosi jeceshahay wac telefoon bay leedahay in aad eero naagta whatsappkeeda waa helay waana wacay ee telefoon igama qabaneyso hadaa message u qoray igama qabaneyso waxaan sameeyaa maxaa adiga sameyn lehed qof aad rabto oo whatsappkeeda hayso oo lambarkeeda hayso oo hadeen aan ka qabarin maxaa sameyn la dolaalayaalo bal tala maanta isiiya taa in kaga baahanahay dabca sida adigkiisa maqashiin wuxuu leeyahay email ba kraadiye facebook page kii la raadiye meel ba ka fiiri rahm roos wallahi hali raadiyo wiilka dad baa ku amirta marka dad baa ku amirta magoo jacaylkii soo bandhigay uu dheer rahm roos baan jecelahay mustaqbal baa ka leeyahay guur xalaal baan la doonayaa dad baa waxay dhihiin adigu qabiilkaasi ah rahm roos ma heli kartid waa ugtiin Soomaali qabiil halkan ka deg waxay ku leeyihiin in maraxaan tahay maxaa rahm roos u jeclaad oo maraxaan ee rahm roos maxaa sii ka war rahm roos ala dheera rahm roos qabiilkii ka dhalata la dheera war laangaab laan dheeri laangaab afmaa lagu noqdaa walaalayaalo sida kale Soomaali waa Soomaali noo qabiil jacaylkana qabiil miyaqaan rahm roosi anaa jeclaaday qabiilna kuma jeclaan waa qof qalbigeeda ku weyn ee maraxaano markaad dhib kaga daysaan inaad eryaalo farahaga qaado walaalayaalo qofkii jacaylka hadda xataa qabiil la aadaa maxaa ninka qaldan wiilkan waa nin rag wax jeclaaday nin rag wax uu jeclaa karaa Soomaali jecel hadda dil dhaw qabiil ma la aadisin khulaa adoo nin waxa seer rahm roos maxaa ka doonaysa war meesha jecel baa yaalo qabiil ma meesha dan la keen wiilkan talaas siilay markada
أنا هان قسم ما تلاز إنه قاطه قسمنا ما ها إنه قادوا يعني رأيي باقدر سنايا نيورتو جعلك برايفت كديو يا عمروس وجعلك رتا نرجع تاي إذا نقبل سوماليد واي وأنا زغور سكتين لا يعويني كأقولاته لكن هو حكولي لها وحاجة برايفت أكو هذا يعني ده كرتو هلي مان because أوجد سوماليد بقول كيو لحدن ده كسوشيال ميديا استعمال ده جرك رقف كدرينك يسمعها يعني ضد أضح صوبر ليكر تما وجدت هذه الأولى جيم مركب حقولي لا رح مروس رادي سبرايف الأول رادي ميلو بكر رادي لكن سيدانو كليتو ها صوبر ليكر وحاجة قرصو يا برهن سيد وحاجة لابتر لغو قرصو إسبرتاس قصب واتاين إسبرت وحاجة سيد لابتر لغو قرصو إسبرت سيادة جن نلاش أضهم روجات إنت ساقو ترسلا تلاذ سيادة كو ترسلها قصب نما تلاذ سي إن قلتيد oo AD bisban kugu darsaday marka in idinka waxa wiilkan Soomaaliyeed aa dhilaheeden amba wixii raayay aad wiilkan Soomaali u reebileeden bal komatiga waxay noobrana muqaalka muqaalkii saxiga waxa idin leeyahay bis asxaabey horta waa idin salaamay shala waxa idin ku iri lambarka Raxmo Roosi waxa isiiyay Nuur Abkow Nuur Abkow waxa la isoo wacay markaas wuxuu yiriinayo arinta inaad taa sameysay lama rabin oo arinta aad public ka dhigto oo gabadhaas inaad jeceshahay aad public ka sheegto sidoo kale lama rabin buuri inaa aanay lambarka inaan ku sii aasheegto in saaxiibkay Nuur Abkow weega xumaaday xalay tara meel xun baan kala gaarnay ilaa heer wuxuu gaaray taleefkii ugu dambiyo ilaa hadar ma taqaan taleefka hadaa wuu iga ma qabanaayo marka saaxiibkay Nuur Abkow halba ku leeyahay aniga gabadhaas waa jeclaaday qof kale jeclaanay adiga ma ahan hadee mid kale hadii aniga gabadhaas lama ba hadlin buuri xataa salaan iga bay qaadin hadii la markeeda asiisana qof waa qof bil aadan la markeeda qof waa siin kartaa marka saaxiibkay Nuur Abkow ana hadda xumaan iga qaaday iga raali noqon ku leeyahay waxaan ka cusnaa si degdeg taleefankeena ay qabato wala rajeynaya Soomaali Maxamedi waa idin salaamay salaanka badii maanta waxa idin la wadaagi rabaa wax yar oo nolosheeda kamida hore Soomaali waxay igu maamaday wixii aan qarsato way ku qarsadaan aniga magacaygu waa Cali waxaan jacayl u qaaday gabar aan oo inaad taqaan waa laga yaaba waxa lagu magacaabaa Raxmo Roosi ee waa taqaan dadka aan hadii noqdaan saad ku hesho way adag tahay oo ma heli kartid marka gabadhaas waa raadiye lambarkeeda waa raadiye waa heli waa horta lambarkeeda xagga page-ka Facebook inaan kala xiriiraan damcamaad kala xiriir waa Instagram-keeda awli isticmaal baa hata yaa soo dugsaday inaan kala xiriir waa damcay assalaamu calaykum oo qoray oo isu jawaabaysay waxa soo wareegtay 6 bilood la soo wareegtay haddadan bilii haddii ugu dambeeyay ayaa saaxiibkii wiil saaxiibkay oo Nuur Abkow la dhaho ayaa lambarkeeda ka helay WhatsApp-ka ah gabadha lambarkeedu waa ka qabtay oo asalaamu calaykum baa ugu diray waa isoo jawaab wiis ilaa haddadan marka horta jacaylku waa xanuun badan yahay hadiyana wuxuu sii xanuun badan yahay qof aadan arki karin qof ma taqaanaa di public figure oo aan ah intaas oo qof ku xiran yihiin oo hadii aad la soo hadashay hadii kale xataa aan ku baahnin markaas oo kale wuxuu ka sii xanuun badan yahay malahan marka Soomaali Maxamedi wixii ku qarsay way ku qarsadaan baa la yiri aniga badaas waa jeclahay ha aawaan jeclahay mal jeclayn haddaan jeclahay marka di sifa aan kula xiriirana waan waayay marka Soomaali Maxamedi aninka maanta waxaan video aan idin laga soo doontay in aad tala isiisaan in hadii aad gabadhaan gaarsiin kartaan aad gaarsiisaan waa mahadsantahay wan hey biya mana haye haradaye sidow hela dadku waxay leeyihiin Raxmo Roosi waa gabar kibir badan ee Cali oo maxaa ku dooratay Soomaali Maxamed adinka idin weydiinaya Raxmo Roosi ma waxay idin la tahay gabar kibir badan ma idin la tahay mise gabar aan kibir badnayn jawaabtu waa xaqiina sidoo kale waxaan idin ku codsanayaa muqaalkan inaa hadii uu idin soo gaaro inaa commentiga ayada ugu share gareysaan waa maasintihiin dadku waxay ku leeyihiin hadaad Raxmo Roosi jeceshahay wac taleefan bay leedahay inaad eero naagta WhatsApp-keeda waa helay waana wacay ee taleefan igama qabanayso hadaa message u qoro igama qabanayso waxaan sameeyaa maxaa adiga sameyn lahayd qof aad rabto oo WhatsApp-keeda hayso oo lambarkeeda hayso oo hadii aan ka qabanin maxaad sameyn lahayd walaalayaal bal tala maanta isiiya tala igaga baahanahay walaalay Raxmo Roosi maxaa igu diiday wiil giyaankaaba ahay wiil asaagaaba ahay
ويلكو جيان هاي محاول عليه حتى مركز مقالدة عربته محاول سو جواب الأذواري سومالي محمدي سومالي محمد اللي كان حبا ويستا قبل داس مقالدة يقولين يا ركب عليها أي واحد كم صنايع إن هذا مقال كان مكسوق على أوشكرز بليز أم بليز أم بليز رحم روس يعني نادي الدعات كات والمقال كان على